شركة نشر قدومينا يه برا صاحب كاقوب الكسل الموليد محمد نور السلام مركز ناي قوب جو كاهايين قدiga كورتك عابوقة حانوكا كوفي 19 ناي قوب الكسل اياها متسيوه نوغة تشانا يه إذا حانوكا سي كورتك بلارا نوغة سمين لها تاسي اوكولان كاسي كدعي مقالة اللو يعدوا اه مقالة كتال حدود كاي وداقان سومالي لان إيه جبوتي مددو كولان كاسي سودة قدiga كالدوان ويسكرد حسميين قدiga كورتك حانوكا كوفي 19 ناي قوب الكسل لقد لقيستو واربحنا كتصابسان بحيو قابسومي هاوشي لود دري ilaa go'aankaasi xanuunkaasi barasaabka gobolka Sale Mowlid Maxamed Nuur uu kulankaasi socday ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaal xoogan oo xanuunkaasi laga hortagayo taasi oo gudida koortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sale u balan qaaday in ka maamul ahaan ay heli iyo hoob ay la garab taagan yihiin balse waxa uu ka codsaday in dadaalka ay wadaan ay sii libilaabaan sidoo kale wufdiga hoggaaminaya agaasimaha guddiga wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Professor Ahmed Cabdi Ismaaciil oo socdaalka shaqo ku joogay gobolka Sale ayaa kulankaasi kala qaybgalay guddidii ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sale ayaa waxa uu si weyn ugu dheeraaday khatarta uu leeyahay xanuunkaasi taasoo uu sheegay in wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay wado dadaal xoogan oo xanuunkaasi lagaga hortagayo isla markaasina gobollada Soomaaliland ay u dirtay qalab nadaafadeed oo xanuunkaasi lagaga hortagayo guddiga ka hortagga caabuqa xanuunka COVID-19 ee gobolka Sale uu gudoomiyaha u yahay barasaabka gobolka Sale Mowlid Maxamed Nuur ayaa sheegay in kulanka xiga ay isku yimaadaan maalinta Arbacada soo socota. Maxamed Xasan Ismaashad Birowarka Telefishanka Sahan degmada Sayla ee xarunta gobolka Sale.